سفير كميدا وغا يوروب اي سوماليا امباسيتور تينا انتلمان او كو سغن مغالا دا هر جيسا ايا كولا مالا قادتي مدحوينها سومالي لان يو وزير كارمها قدها محمد كاهن احمد سفير تينا انتلمان ايا مركي لبادلا كولان تي وزير كارمها قدها سومالي لان وحانا اي كلا هادا شي خلاف كردن كدورو شوينكا اي كو كلفوق يهين حكومتا اي حسبيا دا معارضكا وزارة دارمها قدها سومالي لان ايا باهيسي ان سفير كميدوغ يوروب اي سوماليا اي كوضا هادلين ارمها دورو شوينكا امنيقا جيسكا افريكا iyo iskaashi dhexmara midowga Yurub iyo Soomaaliland kulanka u dhaxeeya wasiirka arimaha gudaha Soomaaliland iyo safiirka midowga Yurub ayaa waxa qayb ka ahaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland haya Ahmed Cabdi Dheere khilaaf aan wali xal u helin ayaa ka taagan doorashada madaxtooyada iyo tawarrada midda soo horeynaysa waxana xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ay ku baaqeen bannaan baxyo guud ahaan ay dalka oo dhan ay ka dhigi doonaan.